بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت اي او واجبتي ردينت سلام تاسي سلام دباديت وحانو ادين سو قدبنين مودانا يال يمروين بوغي براكتس ان بروغرس عشر كيسي لحات او فسيران اف صومالي مركا وانيقو ادين له آدن ادم اللي لسعودة شرحادة وحانو قادانينا عشر كيسي اي بارسي بادنس عيوان كيسو يهي بارسي بادنس I have just moved to a house in Bridge Street. Yesterday, a beggar knocked at my door. He asked me for a meal and a glass of beer. In return of this, the beggar stood on his head and sang songs. I gave him a meal. He ate the food and drank the beer. Then he put a piece of cheese in his pocket and went away. Later, a neighbor told me about him. Everybody knows him. His name is Parsi Badanis. He calls at every house in the street once a month and always asks for a meal and a glass of beer. Parsi Badan waa magac qaas ah weey qof uu iska leeyahay. Erayga Parsi Badan ma ahan eray. Parsi Badanis waa adigoo dhahay oo kale. Maxamuud ama Ahmed ama Ibrahim ama Barre ama داود إسحاق آدم إيو عبد الله إسحاق آدم إيو إبراهيم موله إيو محمد حسن علمي إيو آدم حسن علمي إيو عبد حسن علمي إيو وأديكوا سيداس دهاي أوكله وأديكوا دهاي أوكله كيس إيو كيف إيو كولانة إيو وأديكوا دهاي أوكله هيبة إيو وحيل لمدة مركب حنلا ياي بارسي بادنس وعشر كليحات practice and progress waxaan cashar kan u nabari doona ama u nabaraya ficillada loo yaq ee articleada loo yaqaan qodob ayuu nabaraya waxa uu ku dhisan yahay definite article iyo indefinite article qaart article-ka ingiriiska labadii qaybood hadda kor aan ku sharaxi jiray buu casharkii ugu horeeyay ee private conversation ayuu hadda nabaraya ahmiyadiisu waa sidaas wuxuu rabaa inuu nabaro article-ka loo yaqaan an iyo the ayuu nabari rabaa A oo ah article loo yaqaano indefinite article an oo iyaduna indefinite ah iyo the ama they oo iyaduna ah article loo yaqaano definite article sidaa garo I have anigu just hadda ayaan moved hadda ayaan guuray buu yiri tu waxaan u guuray a house guri baan u guuray ma aragta article inuu meesha yaal ee ah hoosta ka xariiqo I have just moved hadda ayaan u jaqafeeyay hadda ayaan u guuray a house guri baan u guuray gurigaaso in ku yaala bridge street wadada buundaaleyda ah meeshaasi qiyaanaha ku jirta aan ku sharaxo bridge street street waxaanu ku naqaanaa in ay jidka weyn ama wadada ay tahay baabuurta ay maraan miyaan isku diidanna waa maya jawaabta bridge-na ma isku diidanna inay buundo tahay waa maya haddii bridge street la isku qabto wadada buundada inay tahay madiidanahay waa maya laakiin hal mid ana iga ho waxaan hadda ka hor kuu sharaxay proper noun wax la yiraahdo magacyada qaaska ah waxaan kuu sheegay ama aan hore u sheegay haddii qorma iyadoo ay socoto eray qoraalkiisu uu ka bilaabanayo xaraf weyn hadduu yimaado markaasi magac guud ma ahane waa magac gaar weeye aan cidna la wadaagin shaygaas ama qofkaas ama xayawaankaas ama meeshaasi hadda marka bridge street bridge-na waxaa laga bilaabay capital u fiirso b-da waa b for book-ta capital-a laga bilaabay xaraf weyn buu ka bilaabanaya indhahaga fur street-na sidoo kale xaraf weyn buu ka bilaabanaya haatan marka waxaan leenahay macnihii haddii b-dan hadda capital ka bilaabatay ay small ahaan lahayd waxaan dhihi lahayn iyo streetba small labadooda ay ka bilaaban lahayn waxaan dhihi lahayn wadada buundadan dhihi lahayn laakiin hadda waa waddo khaas ah oo buundo saaran waxaan af soomaaliga u macnaynaynaa wadada buundaaleyda waa hal waddo oo buundo leh ee dadka mawda dhexayso ama meel kasta kama dhexayso sidaa u garo I have anigu just hadda ayaan moved to hadda ayaan u guuray ama aan u haajiray
ama aan u jaqafeeyey house guri baan u guuray in gurigaas oo ku yaala Bridge Street waddada buundaalayda ah. Joogs hadda aragtid waa joogsanaysaa. Hakad hadda aragtidna hadalka uu sii socdaa. Yesterday shalay, a beggar shalay tuugsaday ayaa dawarsaday ama tuugsaday. Beggar waa qofka dawarsanaya ama tuugsanaya. Yesterday shalay, a beggar tuugsaday ayaa noqta ata wuxuu soo gargaraacay my door. Albaabkayga nin tuugsada ah ama dawarsaday ah ayaa soo gargaraacay buu leeyahay qofkan. Hii ninkaasi albaabkayga soo gargaraacay ee dawarsadaha ama tuugsadaha ahaa asked me wuxuu i weydiiyey for a meal. Cunto ayuu i weydiistay. Ask waa weydiin, ask for waa codsasho weeye, request oo kale waa. He asked me for, he asked me for, wuxuu aniga iga codsaday ama uu i weydiistay a meal, cunno ayuu i weydiistay. Ma aragta article-ka wali shaqeynaya ee. A meal, cunno ayuu i weydiistay, and iyo a glass of beer, iyo glass khamri ah. Marka anigu erayga buugan beer khamri weeye, laakiin waan bedelayaa. Aan ku bedelayaa milk, caanaan ku bedelayaa. Hana i dhibsanin. Waayo inaan ku tarbiyeyno jiilka soo koraya iyo qof walba maqlaya waxa weeye waxa wanaagsan ilaan dadku islaam weeye waxa wanaagsan inaan maqashino erayga xalaasha ah inaan macni u barno isticmaalkiisi. Marka he asked me wuxuu i weydiistay meal, cunno ayuu i weydiistay, and a glass of milk, iyo glass caana ah ayuu i weydiistay ninkan oo tuugsadaha ah. In return, in waxa weeye gudaha return noqosho weeye for this sani u noqoshadeeda macnihii weydiinta uu ninkaasi i weydiistay oo iga codsaday glass caana ah iyo cunto markuu i weydiistay noqoshadii aan noqday oo macnihii aan u doonayay weeye taa beddelkeeda weeye marka af soomaaliga marka lasoo gaabiyaba. In return for this tani beddelkeeda macnihii beddelkii aan siin lahaa intaan ugu maqnaa the beggar tuugsadii stood wuxuu ku istaagay on wuxuu ku dul istaagay his head madaxiisuu ku istaagay and sang songs wuuna heesheesay heesuuna ku dhuftay adagu lugihiisu macnihii kor mariyey madaxiisuu ku istaagay intaan macnihii aan u doonayay isla markaana intaan cuntada u doonayay isla markaana heesuu ku dhuftay adiga ay anigu gave him waan siiyey buu yidhi emil cunaan siiyey ninkii. He ate waa uu cunay the food raashinkii ama cuntadii buu cunay. Raashin xataa waa af ingiriisi raashin bay ka timaaday. Af soomaaligu waa cunto ama cunno. Hungurina waa dhihi karnaa inkastoo hunguri dadka soomaaliga yaqaanaa ay si kale u fasiraan laakiin hunguri aan iska dhahayna. He ate waa cunay the food cuntadii waa uu cunay and drank waana uu cabay the milk caanihii uu cabay ninkii. Then kadibna he put wuxuu gashtay a piece chop of cheese ee farmaajo ah. Farmaajo xataa waa af talyaani. Farmaajo waa af talyaani. Af ingiriisigu waa cheese. Af jarmalkana wuxuu ahaa kese. Ma garanaysaa? Af carabiga anigu zubda haduusan ahayn ma garanayo. Af carabiga waa laga badiyaa. Marka waxaan leenahay macnihi waxaad dareemi kartaa cunnadii loo keenay baa ku jirtay farmaajo. Farmaajadu waxa weeye bahashan subagga oo kale ah oo dhalaasho oo adag weeye. Wadamada qaboobaha dadka jooga ayaa aad u isticmaala. Inkastoo adduunka oo dhan laga isticmaalo sida qaalibka ah, haddana qabowga ayay macnihi dhaxanta hubka dhaxanta weeye waxay la mid tahay cambuulada iyo muufada. Then kadib he put ama subag buuro waayaba haddii si kale aan u dhigno. Then kadib he put wuxuu dhigay a piece of cheese macnihi jab farmaajo ah ama jab subag buuro ah ama jab subag la adkeeyey ah ayuu in his pocket jaabkiisii uu gashtay and went away waana uu jaqafeeyey oo waa uu baxay. Later goor dambe a neighbor deris ah told me ayaa wuxuu ii sheegay about him waxa ninkaasi uu ku saabsan yahay ama uu ahaa ninkaasi wuxuu yahay oo dhanaa la ii sheegay. Everybody qof kasta ayaa knows garanaya him ninkaasi qof walbaa garanaya. His name magaciisi waxa weeye is Parsi Badanis magaciisi waxaa lahaa Parsi Badanis aa lahaa. Muxuu yahay marka ninkaasi Parsi Badan?
hii ninkaas isaga callis at wuxuu siyaartaa ama uu booqdaa call at waa siyaarta biyolea waa wixii nalagu daalin jiray beri samaadkii annagoo yar waxaa lagu leeyahay qabrigaa la siyaaray qabri siyaartii islaamku u garyahay laakiin yaana ku talax tegine haddaba waa siyaar adigu eragaasi he callis at wuxuu siyaartaa every house guri kasta ayuu siyaartaa ama uu booqdaa in the street ee waddada ku yaalla once a month bishiiba hal mar an always isla markaana markuu siyaarto mar walba askis far wuxuu weydiistaa emiil cunno and a glass of milk iyo galaas caana ah bes waa tuugsi ama dawarsi shaati qurux badan loo geliyo waa firi ninkan ma shaqaysanayo intuu hal waddo fadhiisto ama hal albaab uu istaagana maalin kasta ma odhanayo cunto ama waxa la isiiyo firi waa caqlilow qalin iyo warqad buu qaatay wuxuu isku dhudhufsaday xaafadda ama magaalada inta guri ay tahay uu ku nool yahay markaasaa bishiiba timetable intuu samaystay shax bishiiba gurigiiba bishii hal mar uu tagaa marka uu tagana madaxuu ugu istaagaa wuuna u heseesayaa isagoo weydiisanaya cunno iyo caano galaas caano ah marka haddii magaalo dhan hal qof macnihii intuu guryaha xisaabsado gurigaas haddaad caawa macnihii aad diiwaanka gashatid subaxana macnihii subaxiina aad guri kale oo kontonaad ama deriska boqolaad uu yahay oo kale xaafaddaasi aad tegtid bishiiba oo hal mar ah duurkiina sidoo kale xaafadda dhankaasi kale guri aad tegtid oo maalin kasta aadan hortaagnayn miyaa lagu dhibsanaya oo maya soomaalidu waxay tidhaahdaa baahi badan bugto badan iyo bukaan badan baahi badan iyo baryo badanba soomaalida way kugu nacaan laakiin ilaahay wuu kugu jeclaadaa saa awgeed haddii qofka bini aadamka a si kastoo taajira uu yahay maalin kasta aad hortaagnaatid oo aad tiraa isii ii dhiib maalin ilaahay keeno aad tiraa isii wuu ku dhibsanayaa naga tagu kuleey waxba kuuma hayo maanta maal hadduu ku siiyo laba uu kusiyo saddex uu ku siiyo laakiin haddii bishiiba hal mar keliya qofkan macnihi aa u timaadid ama ninkan uu u yimaado markaasna ma arkayse galaas caanaha cunto keliya uu weydiisto isla markaana uu u heesheeso uu ka qasliyo waa qof loo xiisayo oo looba baahan yahay oo ninkii xaa ku dhacay baa laleeyay sagaal iyo labaatan maalmood markuu gurigan ka maqanya waxaa laleeyay muu noo imaado alla ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa shacatarool uu ahaa marka ninkan waa nin caqli badan oo ma arkayse dawarsade kan ugu caqli badanaan ku tilmaami karaa aniga I have just moved to hadda waxaan u guuray a house guri baan u guuray in bridge street ee ku yaalla waddada buundaalayda ah yesterday shalay ee beger tuugsaday ayaa noogta at iisoo gargaraacay my door albaabkaygii ee askid me for wuxuu iweydiistay emiil cunno ayuu iweydiistay ana glass of milk iyo galaas caano ah in return for this tani beddelkeed the beger tuugsadihii stood on wuxuu ku istaagay his head madaxiisuu ku istaagay and sang songs waana uu heesay ay gave him waan siiyey emiil cunno ayaan siiyey and he ate waana uu cunay the food cuntadii and drank waana uu cabbay the milka caanihii then kadibna he but wuxuu dhigay a piece of glass of cheese jab farmaajaa ayuu dhigay in his pocket jaabkiisa and went away waana uu jaqafeeyey ama waa uu tegay later goor dambe neighbor deriska ayaa told me ii sheegay about him waxa ninkaasi uu ahaa everybody qof walba ayaana nowis garanaya him qofkaa isaga ah ama isagu his name magiciisaasi is waxaa weeye parsi badanis baa la yidhahdaa he callis ad wuxuu booqdaa every house guri kasta in the street ee waddada ku yaalla onis amaanta bishiiba hal mar uu booqdaa guri kasta ee waddada ku yaalla and always mar walbana marka uu siyaarto gurigaasi askis for wuxuu weydiistaa emiil cunno and a glass of milk iyo galaas caano ah fiiro gaara galaaska xataa waxaa weeye waa af ingiriisi haddaanan khaldanayn marka maxaan ku beddelaynaa galaas af soomaaliga garaafo waa af talyaani galaas maxaan leenahay weelka lagu shubto caanaha ama biyaha miyaha lagu soo darsado okay qudka ma dhihi karnaa qud af soomaaliga ha qud weeye waayo dadkii soomaalidii hore ama dadkeenni waxay biyaha ay ku soo darsan jireen qudka baalka loo yaqaano
ganuunna waa dhihi karna haddaan u baahanno. Marka isku soo wada duub, waxaan leenahay ereyga kan ee ah horta articlekan raadinayna maanta articleka ayaan la baraya definite iyo indefinite inaan hoosta ka xariiqnaan loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa food iyo meal inaan kala barano, iyadana waa cunto. Food waa cuntada caadiga ah, meelna laakiin caada ahaan waa cunnada iska fudfudu sida sandwichka iyo sambuusiga iyo wixii lamidka ah weeye. Marka articleka fiiri, marka hadda aan soo saarno, I have just moved to, hadda ayaan u guuray a house, guri eeda hoosta ka xariiq, in ku yaala Bridge Street wadada Bundaaleyd ah. Yesterday shalay a beggar tuugsade, tuugsadihii lama dhihin tuugsado waay, waa indefinite hoosta ka xariiq. A beggar tuugsade ayaa knocked at my door, albaabkayga soo garkaraacay. He asked me for, wuxuu iweydiistay, muxuu iweydiistay? A meal, cunno. And a glass of milk, iyo glass caana ah, ee laba ee baa ku jirta meesha, waa indefinite article. In return for this, tani bedelkeeda, the beggar tuugsadihii, marka the fiiri waxbay qayaxaysaa, waa definite article, article ama qodob qayaxan waa, waa tuugsada la wada ogyahay waa, ama hadalka macnihii sheegitaankiisii laysla ogyahay. The beggar tuugsadihii stood on, wuxuu ku istaagay his head madaxiisii, and sang songs, waana u heesay. I gave him, waan siiyey, a meal, cunno ayaan siiyey, cunnadiiyan siiyey maan, cunnaan siiyey waa. He ate, waa cunay, the food, cuntadii waa cunay, the and drank, waana cabay, the milk, caanihi, the. Then kadibna he put, wuxuu dhigay a piece of cheese, jab farmaajo ayuu in his pocket jabkiisa u dhigay, and went away, waana u jaqafeeyey ama waa u baxay, waa u tagay. Later goor dambe a neighbor deriska ayaa told me, ii sheegay about him, wuxuu yahay. Everybody, qof kasta knows him, ayaa garanaya ninkaasi. His name, magaciisu is waxaa weeye Percy Badanis. He calls at, wuxuu siyaartaa every house, guri kasta, in the street, ee wadada ku yaala, once a month, bishiiba hal mar, once a. And always, had iyo goorna asks for, wuxuu weydiistaa markuu gurigaasi siyaarto, a meal, cunno, and a glass of milk, iyo glass caana. Indefinite iyo definite na lagu bar halka. Comprehension braces and composition, waxa weeye fahan gaaban iyo curis weeye. Comprehension braces waa fahan gaaban, and composition iyo curis. Comprehension waa fahanka, braces waxa weeye gaaban, composition waa alifada ama curinta af Soomaaliga, waxaad adigu alifta waa. Fanaaniinta maxay dhahaan, heestaasi waxaa alifay ama dadka waxaa alifay hebel hebel, ama waxaa curiyay hebel hebel, ama waxaa hindisay hebel hebel. Marka waa curin, alifaad, hindisid waa isku mid intaba. Answer ka jawaab baa lagu yiri, this question is, su'aalahan, in not more than, inaan ka badnayn 55 words, 55 eray waxaan ka badnayn kaga jawaab su'aalaha kan. Maanta xoogaa erayadu waana lagu badiyay miya, 55. Answer ka jawaab, this question is, su'aalahan kaga jawaab, in not more than, inaan ka badnayn 55 words, 55 eray ama 55 eray waxaan ka badnayn kaga jawaab su'aalaha kan. Kow, has miyu, the writer, miyu ninka qoraaga ahi, just, miyu hadda, moved to, u guuray, a house, guri miyu u guuray, in, ee ku yaala Bridge Street, wadada Bundaaleyd ah, or not, ama uma uusan guurin. Su'aal wey, has the writer, miyuu qoruhu, just moved to, hadda miyuu u guuray a house, guri in Bridge Street, ee ku yaala wadada Bundaaleyd ah, or not, mise maya. Haddii Bridge Street B-da iyo S-ta labada eray ay ka kala bilaabanayaan, haddii small ay ahaan lahayd, wadada Bundada ay noqon lahayd, laakiin wadada Bundaaleyd waa hadda. Bunda xataa waa af Talyaani, waa inaan eray Soomaali aan u keelnaa, dalcad weeye af Soomaaliga, dalcad weeye. Miyuu u guuray qoraagu wadada dalcaaleyda ah, doonkana waa la dhihi karaa af Soomaaliga, wadada doonka ah, doon. Waxaan leenahay, the writer qoruhu, has just moved, hadda ayuu u guuray a house, guri in ku yaala Bridge Street, wadada dalcaaleyda ah, dalcaaleyda ah. Labo, hu kuma ayaa nocta at, yaa soo gargaraacay, waa naag bay ahayd ilaan wuxuu, qofka macnihii guriga
u guurayba naag bay ahayd qoraaga la leeyahay. Huu kuma ayaa noogtaad u soo gargaraacay hardoor albaabkeediyaa u soo gargaraacay yesterday, shalay albaabkeediyaa u soo gargaraacay qoftaasi ee waddada dalcaalayda ah u guudhay ama buundaalayda. Huu noogtaad yaa u soo gargaraacay hardoor albaabkeeda yesterday, shalay ee beegar tuugsade ayaa noogtaad u soo gargaraacay hardoor albaabkeeda yesterday, shalay. Saasaan dhihi karnaa. Ee beegar tuugsade ayaa ama dawarsade ayaa noogta aad u soo gargaraacay hardoor albaabkeeda yesterday, shalay. Saddex, did he sing songs, isagu ma hees heesay? Or mise did he ask for, mise wuxuu weydiistay money, lacag buu weydiistay. Lacag waa la isku nacaayay, maayadaa la isweydiiyaa. Yeah. Did he isagu sing songs, ma hees heesay? Or mise did he ask for money, mise money, mise lacag uu weydiistay isagu? Waxaanu leenahay jawaabta, he isagu sang songs, waa uu hees heesay ayaanu leenahay. He isagu sang songs, waa uu hees heesay, heesu ku dhuftay. Allah ka bax. Afar, what did he, muxuu isagu, what did, muxuu the writer, maxay naagta qoraha ahi give him ay siisay in return for this, tani beddelkeeda. What maxaa did, maxay the writer, naagta ama haweenayda ama qofta qoraha ah give, maxay siisay him, ninkaasi tuugsadaha ah in return for this, tani beddelkeeda. Waxaan leenahay she iyadu gave waxay siisay a meal, cunno ayay siisay, and a glass of milk, iyo glass caana ah ama qud caana ah. Fiijaanna waa la dhihi karaa, fiijaan xataa, fiijaan ma af soomaali ba, mise fiijaan horta af soomaali laakiin ma af talyaani ah, af qalaad ba garan maayo, laakiin fiijaan ayaa jira isaga, xataa fiijaan waa af soomaali. Hadda she gave waxay siisay Emil cunno ayay, she gave him, isagu waxay siisay Emil cunno ayay siisay, an iyo a glass of milk, iyo qud caana ah ama fiijaan caana ah ama glass caana ah. Shan, what is the beggar's name, tuugsadaha maxaa lagu magacaabaa, waa maxay magaca tuugsadaha, beggar's name, waa maxay magaca tuugsadaha, maxaa loogu yeeraa tuugsadahaasi. The beggar's name, tuugsadaha magaciisu is waxa weeyaan Percy Buttons, waa Percy Button ninka la yidhaahdo wey. His name is Percy Buttons waa dhihi kartaa, ama the beggar's name is Percy Buttons waa dhihi kartaa. Percy Button baa la yidhaah. Laakiin Button nafsadiisu waxa weeye haddii small letter laga dhigo b-da ama xaraf yar laga dhigo gluus bay noqonaysaa, gluusman weeye af soomaaliga. Gluus xataa af shay inuu yahay maaqaan, laakiin gluus af soomaali waay. Reer waqooyigana waxay dhahaan soomaaliya badhan bayba dhahaanba, badhamada ixir, guluuska ixir. Reer koonfurkana waxay dhahaan gluus, reer waqooyigana badhan bay dhahaan. Marka adiga waxa weeye xire weeye iyo fure, saas ka dhigo. Lix, does he call at, isaga ma wuxuu siyaartaa ama uu booqdaa, siyaar xataa af carabi soomaan mise af soomaali weeye. Okay, siyaar af soomaali bay noo tahay annagada. Does he call at, isaga ma wuxuu booqdaa ama uu siyaartaa every house, guri kasta once a week, sitimaankiiba mar miyuu siyaartaa guri kasta, or mise once a month, mise bishiiba hal mar uu siyaartaa, toddobaadkiiba hal mar miyuu booqdaa isaga gurigiiba, mise bishiiba hal mar ayuu booqanayaa. Does he call at, isaga ma wuxuu booqdaa ama uu siyaartaa every house, guri kasta once a week, sitimaankiiba hal mar miyuu booqdaa ama uu booqanayaa, or once a month, mise bishiiba hal mar. Waxaan leenahay he calls, waxa uu at siyaartaa every house, guri kasta wuxuu booqdaa once a month, bishiiba hal mar ayuu booqanayaa. He calls at every house once a month.
key structures furayaasha dhismooyinka. A. The and some ayaan baranayna. The maxaad ku taqaanay? Yeah. Nimba hadda kor waxa la yiri reer baa soo guuray. Marka reerka waa xoolalay. Waa dadka lo'da xanaaneysta weeye. Marka dadka xoolalayda sida caamka ah waa ay guurguuraan, waxay u guuraan meesha naqa ama rayska leh iyo baadka iyo biyaha xoolaha u leh. Marka sahan baa la saaraa oo sahan baa la diraa oo loo diraa dhulkaasi macnihii u roon xoolaha baadka iyo biyaha u leh inuu soo sahamiyo. Kadib sahankii baa soo noqonayo. Waxa weeye reerka wuxuu odhanayaa meeshaasa biyo iyo baad xoolaha u leh, annagana noo roon nafteena aan u guurno. Marka guuritaanka inta lagu jiray oo xoolihii la kaxeynayay iyo reerkii, waa laba walaalo ah ma ogtahay. Kii sahanka ahaa ma ahane kii kale ayaa reerka macnihii soo kaxay la yidhi ma ogtahay. Xoolihii isagoo wada habartii oo hooyadii ahaa hooyadooda ahayd oo waayeel ahayd, waa duq habartu ama waa waayeel, ayay marka way soo gadaal socotaayo isaga xoolihii wadaa, iyadana macnihii hawd baa lagu socdaa duur ama kayn, iyadana gadaalay ku macnihii ay ka soo socotaa. Marka hadda waa dhagaxaan wadada waxa weeye waa qalcad. Marka habartiyaa soo macnihii way kuftay, dhagax baa macnihii u galay lugta, sidaa daraaddeed way ku soo kuftay oo macnihii isaga way gadaal socotayo lugtiisii ayay ku dhici gaadhay. Ninkan odayga ah marka wuxuu is yiri allaylehe waa sidee xaalku, ma saxna mar haddii yaa. Marka ushii ilan xoolalay ulbuu wataa, ushii intuu u qaatuu ku dhuftaa barti, waxa weeye wayna dhimatay. Marka walaalkiisa markuu u yimaaday xoolihii ay degeen buu wuxuu ku yiri kii kale wuxuu leeyahay habartii niyow aaway buu yiri, habartiina aaway xoolihii waad keentaye. Ninkii sahanka odhanaya kii kale wuxuu yiri oo xoolaha soo kaxeeyey habarta, wuxuu yiri horta habarta xaa ku ogeyd buu yiri. Habartu waa hooyo, dadka qaarna islaam bay dhahaan soomaalida, war islaamtu xaad ku ogeyd buu yiri niyow. Kii sahanka wuxuu yiri duqnimaan ku ogaa buu yiri. Habarta duqnimo ma ku ogeyd buu yiri horta, haa hadda dad cuno way ku darsatay buu yiri. Sheekadeedu duqnimadu way soo dhaaftay. Kii kale sahanka wuxuu yiri marka ma daahisay buu yiri, marka maxaad igu ogeyd buu yiri saa. Kii kalena wuxuu yiri farafudeedaan kugu ogaa buu yiri, dawaanta dajiyu yiri. Marka hadda de maxaad ku ogeyd inuu yahay indefinite article soomaan? Haa, definite article soomaan, articleka wax qayaxa soomaan? Haa, san baa timaad. Haddana san macneedu waa maxay? Marka waa in yar allore, sam waa garaamirke, waa adjective sifo weeye, waa indefinite adjective sifada aan qayaxnayn weeye, sidaa u garo. Marka sam waxay tilmaamaysaa de waxay tilmaamaysaa wax la wada og yahay oo macruufa, samna waxay tilmaamaysaa waxyaabaha aan la tiri, macnihii waxyaabaha gacanta kow laba aan loogu tiri karin ee lagu tiri karo miisaanka, sida liquidka, sida caanaha oo kale, biyaha oo kale, sonkorta oo kale, saliidda oo kale, shidaalka oo kale, baasiinka iyo wixii lamid ah, sam baa loo isticmaalaa. Haddii aysan cabirnayn, aysan weel ku jirin, lama rabo kiilo inta la saaray sonkortii ama caanihii oo la cabiray oo weel lagu shubay kow laba saas lagu cabiray looma jeedo. Waxaa loo jeedaa iyadoonan la cabirin, sam baa loo isticmaalaa. Looma isticmaali karo ogsoonow waxyaabahaas oo dhan ilaa iyo cabir la saaro ama macnihii iyagoo cabir ku jira. Waayo caanaha haddii liter liter loogu shubo waa la tiri karaa, liter kasta kow laba saddex la dhihi karaa, laakiin iyadoon liter ku jirin ama sankar oo kale lama tiri karo. Marka caqligu ha shaqeeyo, madaxa waa in laga socdaa, lugaha keliya maaha. We can say waxaan dhihi karnaa baa lagu yihi a ban, u fiirso qalin. Qalin waa la tiri karaa, kow laba saddex afar shan aa la dhihi karaa. Wixii la tiri karo waayo macnihii oo gacanta lagu qaban karo. Some banis xoogoo qalimaana waxaan la tiri karin, waxaan tirsanayn weeye, aan cabirnayn. Buug waan dhihi karnaa,
سم بوكيس حوغو بوغاك بيكتر و سور سم بيكتر حوغو سورين سورين بيكتر و حوي سورك بيكتر اسم حوي سورانتا اما سورانتا اما سوردا صومالي سم بيكتر حوغو سورين a glass of milk glass caana ah markaasii uu cabiray caana fiiri eeda marka la dhigaayo caanihi waa caano weel ku jira waxa eeda la hor dhigay waa glass ee caana ma ahan saa u garo lama dhihin a milk maxaa loo dhigay waa milk ee waxa la yiri a glass of milk glass caana ah some milk xogo caana ah u fiirso some milk waa sax waa dhigi kartaa a glass of milk waa dhigi kartaa laakiin ma dhigi kartid a milk ma dhigi kartid sida ay si lamid ahna some a glass of milk ina ma dhigi kartid wixii haday tirsan yihiin sam ma qaato ee baa imaanaya a bag waa qamdi ama boorso weeye laakiin hadda qamdi aan ka dhigaynaa ama loor xataa a bag of flour qamdi bur ah qamdi hadda ma taqaan af soomaaligii hore qamdigaa muufa iigu jirtaa some flour in yar oo bur ah a bar xirmo weeye a bar of soap xirmo saabuun ah fiiro gaara soup iyo soap soomaalidu way isku qaladaa soap waa saabuunta s o a p weeye kani saabuunta subaga fuudka ama maraqana waxa weeye soup waa s o u p erayadaasi si fiican u kala hubi inta badan waa la isku qaldaa soup iyo soap soap waa s o a p waa saabuunta ama oomada subna waxa weeye waa fuudka ama maraqa s o u p weeye ahay a bar of soup a soap xirmo weeye oo saabuun ah some soap xoogoo ooma ah ama xoogoo saabuun ah we can also annagu waxaan xitaa use isticmaali karnaa these words erayada kan ama erayadan waxaan isticmaali karnaa baa lagu yiri without a or some a iyadoo aysan lahayn ama some iyadoo aysan lahayn ayaanu isticmaali karnaa erayadan read akhri baa lagu yiri these sentences jumladahani carefully si taxadar la u akhri yesterday shalay I bought waxaan soo gatay a book book baan soo gatay bookis buugaagtu are not very expensive buugaagta aad qaali uma ahan waxaan hadda ka hor sheegay ee in jamac ay noqonayso marka jamac ay noqonayso eeda hadda afka horey fuushaa sooma ahan ee buug eeda way soo wareegane intay soo wareeganayso oy gadaal u soo socoto buug ay macnihi kor ka soo wareeganaysa s bay isu beddelaysaa iyadoo s ah ayay kayda gadaal ka imaanaysaa buukis ay noqonaysaa s tana keli way noqotaayo iyadoo s ah marka keli laga dhigaayo eedi s t baa wareeganaysa horey aadee intay hore sii socoto ee bay isu beddelaysa ma daawatay filimaanta isbedbeddelka badan yesterday shalay I bought waxaan soo iibsaday a book book baan soo iibsaday waxaana loo xaqiijinayaa marka jumladda labaad hadda joogsiga macnihi tan ku xigta buukis ah in a iyo sam la-aantooda la isticmaali karo buukis buugaagtu are not very expensive buugaagta aad qaali uma ahan I have anigu just hadda ayaan dranka aan cabay maxaan cabay a glass of milk fiijaan caana ah ama qud caana ah ama galaas caanaan hadda cabay milka caanuhu is very refreshing caanuhu aad bay caafimaad u leeyihiin maxaa meesha ku aragnaa iyadoo milka aan loo isticmaalin ee iyo samtoona I have just drank hadda ayaan cabay a glass of milk glass caanaha hadda ayaan ku dhuftay weeye ama aan dhamay cabidda iyo dhamidda waa af soomaali labadaba milka caanuhu is very refreshing caanuhu aad bay caafimaad u leeyihiin miss jones marwa jones bout waxay soo iibsatay a bag of flower qamdi bur ah ayay soo iibsatay qamdi bur ah ayay soo iibsatay a bag of sugar waxay soo iibsatay hakad baa socdee waxay soo iibsatay haddana qamdi sonkor ayay soo iibsatay sonkor ama sokor and some tea
iyo in yaroo caleen ah. Tea macnihiisu waa shaah. Shaaha asalkiisa xaguu ka yimaada waa caleen. Caleen sonkor lagu daray iyo biyo weeye. Tea marka waa shaah ama caleen. Miss Jones, Marwa Jones, Boat waxay soo iibsatay a bag of flour. Qamdi bur ayay soo iibsatay a bag of sugar. Qamdi waxay soo iibsatay sonkor ah and some tea. Iyo xoogaa caleena ayay soo iibsatay ama shaaha. She always iyadu had iyo goor. Bais waxay soo iibsataa. Fiiri. Flour, bur, sugar, sonkor, and tea. Iyo caleen ayay at ka soo iibsataa. The groceries. Qudaarlaha. Groceries waxa weeye qudaarta laba qaybood waa. Qudaar qalalan iyo qudaar qoyan baa kala jirta. Soo maahan. Tan qalalan qofka iibiya ayaa waxa la yiraahdaa groceries. Dukaanlaha qudaarta qalalan iibiyo waa. Ay caleenta way qalalan tahay iyo wixii la midka ah. Aa un dukaan. She always iyadu had iyo goor buys waxay soo iibsataa flour. Burka ayay soo iibsataa. Sugar sonkorta ayay soo iibsataa. And tea iyo shaaha ama caleenta ayay at the groceries ka soo iibsataa. Dukaanka qutrada qalalan lagu iibiyo. A B. A and the ayaan haddana fiirinayna. A iyo the. Read akhri baa lagu yiri this paragraph qormadan akhri. Pay close attention ka taxadar to the words erayada A and the. A iyo the ka iska ilaali baa lagu yiri. A. A man nin ayaa is walking to. A man nin ayaa is walking waxa uu ku lugaynaya towards me. Aniga tooskayga nin baa ku soo lugaynaya. Nin baa igu soo aadan oo igu soo socda weeye. The man ninku is carrying waxa uu xambaarsan yahay ama uu xambaarsan yahay ama uu kor u wadaa a parcel boorso ayuu wataa ninku. Boorso xambaarsan yahay. Boorso xataa waa aftalyaani. Boorso waa aftalyaani. Af Soomaaliga muxuu noqonayaa? Ya? The man ninku is carrying waxa uu xambaarsan yahay a parcel boorso ayuu xambaarsan yahay ninku. Shandad af Soomaaliga marka. Shandad. The parcel shandadu is full of waxaa ka buuxa meat. Hilib ayaa ka buuxa. Ninka boorso xambaarsan yahay anuu igu soo socdaa hilibaana ka buuxa shandadaasi. The man ninku has just bought hadda ayuu soo iibsaday some meat. Xoogaa hilibuu hadda soo iibsaday. A dog A ayaa is following raacaya oo soo raacaya the man. Ninka A baa soo daba socda. A iyo hilibna la isma tuso. The dog A-gu is looking at wuxuu eegayaa the parcel. Shandadda ayuu eegayaa. A hilib lama tuso. A iyo mukulaalba hilib lama tuso. Hilibka kala macnihii haddana ay sii kala jecel yihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa macnihii hilib waa la jecel yahay laakiin waa la sii kala jecel yahay. A iyo mukulaal ama bisad ama dumad inkastoo ay hilib jecel yihiin haddana makulaasha ayaa aad u sii jecel bay haddana sheegaa. Haddana hilibka way sii kala jeceshahay oo dumadda ama makulaasha ama bisadda ee waxay aad ugu sii jeceshahayaa la yidhi kalluunka ama malayga. Soomaalida waxay bay yidhaahdaan kalluunka ama malaygu waa meherka makulaasha. Makulaasha markii la meersanay makulaal meel lagu meersada maanan arag. Laakiin makulaal markii la guursanayo la yidhi oo la meersanayo meher waxay tiri waxay meher u dooratay in meher looga dhigo kalluun. Marka intaana waa kaftan. Names magacyada ayaan fiirinaynaa. We cannot put ma dhigi karno a or the iyo a ma dhigi karno in front of names. Magacyada hortooda lama dhigi karo a iyo the. Magacyada hadda kala badan waa marka la leeyahay waa in buugan macallin sharaxa aad u heshaa waa waajib naxwaa ka buuxa waxaa ka mid a sida tan. Macnihii magacyo lama hor dhigi karo hadduu yidhi magacyadana ma arkaysa ay fara badan yihiin aad ku aragto ingiriisiga iyadoo ee magac uu qaadanayo mararka qaar ta buugga waalan qofka qoreso dhihi maysid ha laakiin magacyadiiya kala duwan anaa kuu sheegaya proper noun iyo common noun waxaa loola jeedaa the iyo e lama hor dhigi karo proper noun magacyada qaaska ah magacyada guud maahan magaca guud waxaa ka mid a school baa ka mid ah waxaa ka mid a house baa ka mid a country baa ka mid a waxaasi waxaa weeye a country waa dhigi kartaa ama the country waa dhigi kartaa a school waa dhigi kartaa
تيجر وادي كرتا وحاسي وكمن نون مجع جود وي مجع بيسكون يهين فيري لكن هدي لو قدها بروبر نون مجع يدا خاص كا لما هرديك كرو حكمة السيدة عاش أوكله أو لما دي كرو عاشا لما دي كرو فرتون لما دي كرو أنيسة لما دي كرو مريم لما دي كرو أصلي لما دي كرو إبراهيم لما دي كرو داود لما دي كرو موله لما دي كرو جني لما دي كرو كورنيلكا لما دي كرو ما فهمت هذا معناه مقاعدة قاس كأهوي الصومالية دس معني دس الصومالية لما دي كرو يوحي لما ده مقاعدة قاس we cannot put مدي كرنا or the in front of names مقاعدة هرتودا جون نيكلي هذا ليفيس يكون نولي يعني إنجلند إنجلند أيو يكون نولي هاي he has يسقو حوله يا house قريب وكله يا in London عاصمة عرقة إنجليز كلندن guri buu ku leeyahay his house gurigiisu is in wuxuu ku yaala Duke Street wadada Duke Street ama wadada Duke buu ku yaala last year sanadkii la soo dhaafay he went wuxuu aaday to Madrid Madrid buu aaday oo iyadu ah caasimada Spanishka ama Spain John likes wuxuu jecel yahay Spain Spain wuxuu jecel yahay John very much aad buu u jecel yahay he isagu goes there wuu aadaa every summer xagaa walba uu aadaa exercise slightly a write qor baa lagu ridis words erayadan again erayadan marka qor put dig baa lagu ridi in a or some dig in front of each one mid kasta a iyo an hor dig meat waa hilib maxaanu siina wixii la tiri karo a baa la hor dhiga waxaan la tiri karina some a meat man leenahay some meat aan leenahay xogo hiliba a desk waa miis a desk aan leenahay miiska desk waa miiska xafiiska loo isticmaalo xafiisyada tobacco wa tobacco some tobacco ayad leda tin of tobacco daasad ama qasac ama gasac tobacco ah waxaad leedahay a waayo waa cabiranta tobacada a tin of tobacco combo wa shanlo a combo wa shanladi city wa magaalo a city way cloth wa dhar a cloth maan leena mise some cloth waxaan leena a cloth dharka nafsadiisi oil wa saliid some oil baan leena xogo saliid ah bottle of ink معناه دلو قطعة ink هو قطعة أو حلوه قرط دكسيلوجا يوحي لمتك علنا a bottle of ink وعبرنتها قداس دلو قطعة day ومالين a day ومالين word وأري a word way student وأردي a student way sugar وسكر some sugar وحوجا سكرة rain وروب some rain حوجا روبا orange وحويلين an orange way article أن باكينيسا rubber waa tirtire ee rubber tirtiraha soo rog marka read akhri baalguri the passage qormada akhri again marka la akhri put dig baalguri a line under macnahe jiitin hoos dig the words erayada a and the a iyo the hoosta ka xariiq aadiga c put dig baalguri the words erayada a or the a iyo the where necessary meshi lagama maarmaan ku ah ama u ah dig do not refer to dibna ugu noqon in the passage qormada until you finish ila adigu ka dhameysto the exercise layliga I have just moved to hadda ayaan u guuray waxaan galina daaman galinayna mise a house guri baan u guuray waa guri jini aan loogayn in ku yaala xagu ku yaala guriga a breach miya mise the breach maxaan dhayna oo macnihi article kan isticmaalna waxaan leenahay sideedan ku daynayna waxa ma galinayno kaasoo ku yaala in Bridge Street wadada Buundaaleyda waayo magac qaas ah waay waxaana lagu sheegay proper noun-ka the iyo a ayaa lama hor dhigi karo hadda dhawaa lagu sheegay bridge marka capital bay ka bilaabanaysaa ee buunda maahan ee Buundaaley waay iska fiiri yesterday shalay maxaan leenahay the iyo a way a beggar tuugsada ayaa noqta at garaacay my door albaabka isoo gargaraacay he asked me for wuxuu weydiistay muxuu weydiistay emil cunu i weydiistay ee baa galinay meesha an iyo e kale a glass of milk iyo glass caana ah in return for this tani bedelkeeda meeshaas e miyamsade that way the beggar took sadihi stood on wuxuu ku istaagay his head madaxiisa and sang songs sideeda ku daynaysa wana u heesay waxba ma galinays meesha I gave him waxaan siiyay emil cunaan siiyay he ate waa cunay meeshaas deeb baa galinaysa the food cuntadii and drank waana u cabay the milk caanihii
then kadib he put wuxuu dhigay a gali meesha a piece of cheese tab farmaajo ayuu galshay in his pocket jaabkiisa and went away waana uu jiqafeeyey later goor dambe de iyo e maxaan gelinaa e geli a neighbor tuugsade ee deriska ayaa told me ii sheegay about him waxa ninkaasi u yahay everybody qof walba ayaa knows him yaqaana ninkaasi his name magaciisi is waxaa weeye e iyo de taan gelinaa dadaa dhihi doona e geli waxba lama gelinayo waa magac qaas ah Percy Badanis he calls at every house guri kasta ayuu siyaartaa ama uu booqdaa in the way the street wadada ku yaala once a month bishiiba hal mar an always had iyo goor askis far wuxuu weydiistaa emil cunno e geli an e glass of milk iyo glass caana d write qor baa lagu yiri sentences jumlado qor using adoo isticmaalaya e ama de or some macnihi adoo isticmaalaya e the ama some adoo isticmaalaya jumlada iskaaga u qor with the following kuwa soo socda kuwan adigaa lagaa rabaa warqad inaad qaadato inaad jaabkaaga macnihi jumlad inaad samaysid adiga iskaaga jumlad u samee found waa helitaankii coin waa qadaadiic garden waa beerta ama jardiinka jumlada hal halaan kuu samayna waxaad dhihi kartaa I anigu found waxaan helay some coin xoogoo qadaadiica qadaadiicdu waa lacagta jajabka ah ayaan helay from waxaan ka helay ama in waxaan ka helay ama at waxaan ka helay garden jardiinka ama beerta marka ereyada saasaa u gelinaya jumlada but waa dhigid sugar waa sankorti my tea shaahaygii cut waa jarid wood waa alwaaxa ama xaabada fire waa dabka boat waa soo iibsaday newspaper waa journal amaba warfidiye made waa samayn coffee waa kafeyga ama qaxwada way af soomaaliga like waa jeclaansho curtains waxaa weeye daah weeye in this room qolka kan gudiisa special difficulties waxyaabaha ugu adag ee khaaska some verbs ficilada qaar change waa ay bedelmaan in meaning macnooda way bedelmaan when gorty we put short words after them markii ereyo gaaban aan gadaal ka dhigno macnahoodu way isrogayaan waxa lagu yiri some verbs ficilada qaar change in the mean in meaning ayaa macnahoodu bedel ku yimaadaa when we put short markii anagu aan dhigno short words ereyo gaagaaban after them gadaashooda ereyo gaaban hadaan gadaashooda dhigno ficilada qaar waa ay isbedelaan macnawiyan read akhri baa lagu yiri sentences jumladahan akhri the verbs ficilada are in italics ee farta yar ku jira do you know adigu ma taqaanaa what these verbs mean waxa ficiladan macnahoodu yahay ma taqaanaa ayaa lagu yiri kow i but dhigidaan isku ognahay sideedaba laakiin but marka ay wax raacaan macnihii baa isbedeli kara waay saa u fahan i but anigu waan dhigay your book buugaaga on waxaan dul dhigay the shelf iskafaalada but markaasi waa dhigid caadi ah iskafaalada waxa weeye bastada weeye af soomaaliga labo i but on hadda fiiri onta iyo budda far yaryar waay way isla socdaan u fiirso but on waxa weeye gashasho weeye i but on anigu waan gashtay my hat koofiyadaydii aan left waana ka tegay the house guriga saddex hu kuma ayaa tuug yaa qaatay my umbrella daladaydii qaadasho waay it was waxay ahayd very hot aad baa kulayl u jiray kul baa jiray kul aadaa jiray soo sidaa daraaddeed i took off waxaan iska saaray ama aan iska siibay my coat coatkayga ama jaakadayda marka sidaas darteed take qaadid waaye bastig waa took off iska siibid waay come kaalay and look at fiiri my photograph album albamkaygii sawirka kaala fiiri i am looking for anigu waxaan baadi goobayaa looking for waxa weeye raadinta sorry ha sax waa i am looking for waxaan raadinayaa my pen qalinkayga i lost it waxaan lumiyey this morning subaxan will you adiga look after ma ii xanaanayn doontaa look marka ay after raacdana waa xanaanaynta the children caruurta ma ii for me aniga ma ii xanaanayn doontaa please fadlan read akhri baa lagu yiri these sentences jumladahan each one mid kasta containers waxa uu ka kooban yahay the verb knock jumladahan mid kasta knock ayuu ka kooban yahay the verb ficilkaas a different meaning macno kala gedisan buu ku leeyahay in each sentence jumlad kasta macno gooniyuu ku leeyahay
أباجر توكسد أي نوك أت سو قرقراعي مايدور الباب كي نوك أت وقرقراعي مركاسي نوك مركي أت إيه راعدو I knocked the vest off أنيقو وأن لاضي فيس وحاوي دريقة إيا ليلة دا إيا لغو ردو وبحيا دا ميسس كلا سارو I knocked the vest off أنيقو دريقي أو وبحا إيان لاضي The table ميس كان كلا لاضي And broke it وانا أوجبي He always يساقو هاد إيا غور knocks off وأو دمية at 6 o'clock لحدو دمية أما اللوية طبانك Finishes his work away شاقا دمين واي knock off هادانا مرك قار He always said what he got knocks off with Shakadi said the maestar. I'm Ushakada the mayor at 6 o'clock. Horal Ufasiru Algur, he finishes his work. Shakadi is with the mayor. The shop assistants, Awiha Dukanku, knocked 10% off. Toban Bokolki, but Toban Ayu. The bill, Mani Hos Udigay, Ucharai. Mani Duamai. He reduced the price. قيمه أيو قيمة نمس هو مركز. مركز أركتو. نوك أو أف وضطة. أو أف تنا أي قشي. معنيه بيلك يوم أركس حسابتنا. حسابتا أي كلا جرتي واديق. نوك أو أف حساب كلا جرتي. The shop assistants الدكان له. نوكت 10% of the bill. بيلك أيو بقول كي بطبان. معنيه قيمها أيو بقول كي بطبان أو هاسو ديقاي. قيمة نمس هو إيه. نوك أف. A car babur aya knocked the boy over. Wheel babur aya. A car babur aya knocked the boy over. معني babur aya dardare wheel knock over wa dardarit. It hit him head. Si adag bu udardare and made him fall. Dulka ayuna digaywey wa dardarit. In the fight dagalka. In the fight dagalki. The thief too got knocked out. Yet buku duftay. The policeman ninki police kaha. Knocked out waxa weeye jug culus oo suuxdima keenta waa. The policeman ninki police ka ah was unconscious. Waxa uu suuxsanaa for 3 minutes 3 daqiiqo uu suuxsanaa. Knock out waxa weeye buk waay oo halis ah. Exercise lately. But dig belguri in the right word is ereyada saxan adiga dooro he isagu did not know isagu ma uusan garanaynin how to fight sida loo dagaalamo but lakiisa he knocked the boxer ma hangelina mesh ninkan dagaal ma aqoonin laakiin he isagu knocked out hal mar ayuu u dhiibay uu ku tago the boxer feryahanki معني يدعو لسوغا بوك هالمرأة This flower pot داري كان أوبحا أما ويل كان أوبحا لوغو تلقل is broken وامد جبسن Who knocked it معان لنا Out معان لنا مس off Who knocked it off كما أيا معني جبشي لاري knocked out waxa weey laadid weey saddex I anigu knocked early yesterday and went to football match shaqo dhameynana laga raba I anigu knocked off when dhameeyay maxaan dhameeyay shaqadii aan dhameeyay early aroortii hore aan shaqada iska dhameeyay yesterday and went to waxaan aaday a football match ciyaarta kubada cagtan aaday weeye knock off waxa weeye shaqada dhameynteeda waa waxaan leenahay listen dhageyso someone qof ayaa is knocking qof ayaa the window daaqada gargaraacaya waxaan leenahay ma waxaan gelinaa off ama at at inaan gelinaa wanaagsan waayo qofba gargaraacaya knock at gargaraacid wey listen dhageyso someone qof ayaa is knocking at waxa uu gargaraacaya ama uu qarqaraacaya the window daaqada qofba qaraacaya b rewrite dib u qor baa lagu yiri
the following sentences جملدها سو سعودة أديغا أندب أقر using أدو استعمالية the correct form قاب كسحان of the verb فعلك نك فعلك نك أدو استعمالية in place ماشا of the word is إريادة in italics أفرت جيف جيف تكجرة أدو استعمالية نك دب أقر وعا كان ويسحيهين لكن فريس كان أديغا نك كبدل ميلها إريادة جيف جيف تأه rewrite dib u qor waxaad macnaheed dib u qodhaa the following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the correct form qaabka saxda ah of the verb ee ficilka knock adoo qaabka saxda ah ee ficilka knock u isticmaalaya si sax ah dib u qor in the place of the words in italics of meesha farta jiif jiifta ah go the old lady marwada duqda ah hit waxa ay ku dhufatay the thief tuga over the head madaxa ayay ku dhufatay with candle's stick waxay ugu dhufatay usha shumaca ul shumac ayay soo qaadatay ay ku dhufatay shumaca and now hadda he is unconscious and unconscious haddana waa uu suuxsan yahay unconscious waxa way suuxsanaanta weeye macnii naagtan ul shumacay soo qaadat tuugii waxayna ku dhufatay maxay ku dhufatay ushii shumacay ku dhufatay knock out inaan isticmaalno way marka ay noqonaysaa waxaan leenahay the old lady haweeneyda duqda ah adaa shaqadan iska leh laakiin anigu weli waan ku caawinayaa the old lady knock out ayaan leenahay waxa ay ku dhufatay the thief tuuga then the old lady marwada duqda ah knock out the thief tuugii ayay yad u dhiibtay una macnii may waxaan dhihi karnaa haddaan shumac u isticmaalayna usha waxaan dhihi karnaa the old lady haweenta duqda ah macnii marwada duqda ah knock out waxa ay ku dhufatay with candle stick usha shumaca ayay ku dhufatay the thief tuuga and now haddana he is unconscious waa nin macnihii tegay oo suuxsan labo at what time waqtigee ayaa do you finish work every day maalin kasta waqtigee shaqada dhammaysaa waxaan leenahay at what time waqtigee ayaa do you knock off aan dhihi lahaa waa knock off goormee shaqada dhammaysaa every day maalin kasta meesha finish work waxaan ku bedelaynaa knock off meesha tan ee ah and now he is consciousna waxaan ku bedelaynaa knock off knock out aan ku bedelaynaa meesha ah now he is unconscious waxaan ku bedelaynaa knock out the shopkeeper dukaanluhu reduced waa uu jaray maxaa uu jaray the price qiimaha of his goods macnihi waa uu dhimay alaabaha qiimihiisi by 20% boqolkiiba labaatan waxaan leenahay the shopkeeper dukaanluhu knock 20% haye of maan leenahay mise out knock 20% maxaan ka dhignaa meeshaasi of aan leenahay the shopkeeper dukaanluhu knock 20% off boqolkiiba labaatan ayuu hoos u dhigay ama uu dhimay qiimihii all his goods ee alaabtiisi marka casharkeenni ee ka sheekaynayay barsi badanis casharka lixaad ee practice and progress halkaasi ayaanu ku ekaynaynaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo inta aanu ka gaadhi doonno casharkan casharka xiga ee casharka toddobaad haddii nala kala qaato oo aan kala dhimanno wuxuu waa adduune aan iscafinno anigu qof khaldami karaan ahay haddii aan wax khaldana isaxa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo waxaan ahay qof u diyaarsan in la saxo khaladkiisana qaadanaya sixiisana qaadanaya laakiin inaan isu faa'iidaysanno ayaa igu dhalatay aan isu faa'iidayno waxaan aqaano oo aan qofka soomaaliga aan laga xastin si lacag la'aanana siidiigan uu ku soo gaaro haddii ilaahay uu ka raalli noqdo marka naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida alle waayo miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada
sidoo kalena haddii aan isweyno waxaa inoo ballan ah jannatul fardowsa idam alle fardowsa.